أبين ونعكسن داوضا يالكسو دوادة وراركا عاوة تلفيشن كا HBN قضو بدا آن إذن كوغاهي نرى وحا كاميدا قراه أمان كي قرامد مدوبهي أو عاوي قردو كولن دقدقها كي يالانايا ويرارك إسرائيل كدو قيسي قنسوليد إيران إما قاردة دمشق أو اللوغود لي إسرائيل سرسري أو كترسن عيدا مدى إلى لدى كعان كإيران مدعوينها إيران إبراهيم الرئيس أي أسنة دبول كاقاضي إن ويراركاسي آنو نقندونين كواب الآن وهنشباد دي لباد يكسو ياريس مدحدة سرسري إي إيران مانتا فدبا إيران هاي تهي تلابادة أفران إي قادي كرتا برامج كيان كوي يقدون معمورتاسي إسرائيل وحي شاعيسي إن أي أوديار قرودي دقال بوحا وأي لقى شو حزب الله دقال كجزنة عاوي وحو قلي هبين كي بقولي تضبات يسديداد إسكو رمادي عرس أي صعونية سيدو كلي برامج كو حاردي كوكو هاينا مرايكان كو شيغي إن وكهر تغي وير حوتيين تو أي سوق هذين madaxweynaha ruushka waxa uu wacad ku maray in ay baagsan doonan oo aysan ka hari doonin dadkii ka dambeeyay weerarkii bishii hore ka dhacay magaalada Moscow ee lagu dilay dadka badan 100 qof Ukraine waxay maanta sheegtay in ay duqaysay xaruntii ugu weynayd ee sifaynta shidaalka ee waddanka ruushka sidee ugu suurta gashay Ukraine amurtan ayuu eegi doonaa qodobadan iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo weli falqayntii ayaan barnaamijka idin kugu haynaa soo gudbinta barnaamijka وحاق عانكا جيستي شركة دا حوالد دا اي سفاري ريمت ووح شركة حوالدين وفديقيدو يهي دالكا يوكي سيادو هشو فافاهن ديرالا ونا اذيك ستو اذيك سفاري ريمت بوقو وبسايت كا شركة دا www.safariremit.com وبشي رمضان براكيزنيد بشارد نيقو هولا موقتهي عمرضي اي عمل كووناك سموا عبادة اي بو عقاب لغا قبايري وحنكو هيا علومو umrada ku gudayso ku amal falayso cadeyn kugu soo dari waan huba hooyo iyo aabe iyo waalidka oo dhan inaad jeceshahay laakiin ma ogtahay in hadii ay geeriyoodeen ama ay sariyaal yihiin aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakeysan in lagu hayo culimo Soomaaliyeed oo ku gudaysa umrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka waliba waxa lagu soo duubaya muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay hadaba ka faa'iideyso oo la xiriir WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda محمد عدي وبرامج كسكس ودوية يا قطك كتيرة. محمد أن كبلون قد بدأ ورك وجوه وين؟ دبلوماسي الروسة يا والبهنت أشياء جاي نقولها أمان كي قرمدين بدوبه وكل دقدقة كي يرندونه ويركي دقين تها إسرائيل أي كقاضي كونسوليت دي إيران أي كلها هيد مقالة دمشق عاصمة عودن كسوريا وها وكحجين كا وكيل كا روشكا ود قرمد مدوبه او شاغي ان كولنكاسي او دحي دونو خيلغا نيويورك ماركا اي تاهي 9كا غالبنمو او كو بيغان 10كا خيلغا بريغا افريكا دوغينتا دوغينتان كديب اسرائيل كو قاداي قنصليه دا ايران دمشق كو تالي ايران ايا او غدبساي غولها امانكا قرمد مدوبه إن تلابد على سلعة عمباريو وحانا موغطا عد سيقاسي إن ولها أمان كي قرمدي مدوبة لغسو جيدين دونو سيدر لغو باهي براها بلشادة لانكا كلايا مدحوينها ودنك إيران إبراهيم رئيسي أي شيق يا إن إسرائيل أي دوغين عن كالسوع لهاين يكو قارج سي داد سياسيين يو ملتريا وحانا تا ay ku sii darsanaysa markii ay ku guul dareysatay dagaalka ay ku qaadayso marinka qasa waxa muuqata dambiyadeeda militaryga in aan la dhaafi doonin oo laga jawaabi doono raisii ayaa hadalkaan jeediyay kadib markii maalin kadib markii Israa'iil ay weerarkaasi ku qaaday qulsoolada oo ay gudishay todoba qof oo ay ku jiraan la taliyaasha ciidamada ilaalada qaranka danka qasa maanta dagaalku waxa uu maraya 179 maalinta ramadaankan waxa ay maraysaa maalinta 23aad Israa'iil ayaa wali wada duqaynta ka dhanta baraha ay yakaabayaasha dadka rayidka ah waxaana dhintay baa la leeyahay dad gaaraya 32,000 sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka waxaana dhaawacmay in ka badan 70,000
arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo hay'ad samafal oo la yiraahdo Wales Central Kitchen ama kushiinka dhexe ee caalamka ayaa waxaad moodaa in colaadda looga dilay 7 qof oo ka tirsan shaqaalahooda oo ka shaqeynaya marka qasa hay'adan samafalka ayaa 7 qof oo laga dilay waxay ka soo kala jeedaan Australia, Poland iyo Britain qaar kalena waxay leeyihiin laba dhalasho wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegayaa in dagaalka ay Israel ku jirto in uu jabhada badan yahay ammaankoodana ay caqabado weyn kala kulmayaan meelo kala duwan midnimada dadka Israeliyiintana ay tahay mid aan laga maarmin muhiimna u ah jiritaanka Israel waxay Israel sidoo kale ka shaqeynaysaa sidii ay uga badbaadin lahayd dalkeeda cadowga awooddiisa sii kordhaya waxayna si cad u sheegaysaa in tallaabo kasta ee ka dhana Israel ee bariga dhexe inay qiimo weyn ugu fariisanayso cidii wararka soo qaada Israel waxa ka go'an buu leeyahay inay soo celiso dadkii maxabiista ee Gaza looga haystay waxay sidoo kale rabtaa in hadafkaas ay gaarto inta aanan heshiis la gaarin ciidamada ayaa culays xoog leh ka saaran yahay dhinacyo badan waxaana sii kordhaysa tirada ciidamada la qorayo iyo waxaa sidoo kale la kordhinayaa ciidamada xilliga ay howlgal ku jirayaan ciidamada dhexe waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay ciidamadooda ay burburiyeen doon nooca loo yaqaano kuwa iswada ah oo droneka oo kale ay xuutiintu leeyihiin taasoo qayb ka ah uu leeyahay Mareykanku in ay naftooda difaacayaan waxaa intaas dheer doontan droneka ayaa waxay khatar ku tahay ciidamada badda ee Mareykanka iyo xulufadooda iyo ciidamada iyo maraakiibta ganacsiga ee deegaankaasi maraya sida warbaahinta Mareykanka loo sheegay saraakiil ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa sheegay inay go'aansadeen inay sii kordhiyaan in markabka diyaaradaha qaadaya Eisenhower in waqtigiisa la sii kordhiyo maadaama uu qayb ka yahay howlgallada ka socda badda cas iyo dagaalka ka dhanka ah xuutiyiinta markabkan ayaa waxaa qorsheysnayd inuu Mareykanku noqdo todobaadkii la soo dhaafay ka hor inta xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin uunan kordhin waqtiga uu markabkaasi sii joogayo bariga dhexe sida ay hore u codsadeen hoggaanka dhexe ee ciidamada Mareykanka markii ugu horeysay asagoo ka jawaabaya dilka ay ciidamada Israa'iil ay u geysteen dadkii samafaladaasha ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegayaa in ciidamadooda aynu ku talagalin inay waxyeelaan dad aan waxba galabsan ee qasa ku sugnaa hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo caalamku u cambeeraynayo Israa'iil weerarkan ay ku qaaday samafaladaasha iyo in baaritaan lagu sameeyo lagula xisaabtamo kadib 7 qof oo ka tirsan hay'addaasi marka lagu dilay duqeyn xagga cirka ee Israa'iil geysatay ra'iisul wasaaraha afkiisa ma soo marin dadka dhintay waxa uu ka hadlayaa dhaawac wararka kale caalamka waxaa ka mid ah Putin ayaa sheegaya in Ruushka uu ka daba tegi doono xaqiiqada ah ciddii ka dambeysay weerarkii bishii hore lagu qaaday xarunta lagu dhigo xafladaha ama kunjertooyinka ee magaalada Moscow u dhaweyd oo ay ku dhinteen in ka badan 144 qof waxaa naga go'an buu leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in kuwa mas-uulka ka ah ama amarka ku bixiyay in weerarkaasi la qaado in lagula xisaabtami doono qiimo badan ayay ugu fariisanaysaa buu leeyahay waxaan si hufan u kala guraynaa si qumaati ah oo farac u dhuuban aan u ogaanaynaa ay ku howl wanaag ay ku dheehan tahay ciddii ka dambeysay weerarkan ugu dambeyntii waxaa 13 qof lagu dhaawacay diyaarad drone oo Ukraine ay ku weerartay bartamaha gobolka Tatarstan sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi wasaaradda caafimaadka ee Tatarstan ayaa sheegaysa bartiyada social media in dadka dhaawacmay ahaayeen arday iyo caruur yar yar oo lagu dhaawacay
tuulada la yiraahdo Leyabuga ee ku taala wabiga Kama ee bariga Jamhuuriyadda Tatarstan. Ciidamada ammaanka Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta in Ukraine ay dhabahaantii ka dambeysay weeraradaasi iyo Roniska isqarxinaya lagu beegsanayo gudaha waddanka Ruushka oo ilaa 1300 kilometir gaaray. Marka la fiiriyo meesha laga riday oo Ukraine xuduudkeeda ah, Ukraine ayaa sidoo kale ku andacoonaysay inay mas'uul ka tahay weerar lagu qaaday goob saliidda lagu sifeeyo oo Ruushku leeyahay isla gobolkaasi ka tirsan, waxaana weeye goobta ugu weyn ee saliidda lagu sifeeyo ee Ruushka u leeyahay. Ayay waxa wada maasan tahay daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waxaan ugu dagaalaynaa falqaynta, laakiin daawadayaasha aan soo dhaweyna mar kale wixii wararka soo korrana waa la socodsiin doonaa. Waxaan ka hormarinaa qadar hayseena qorshaan ku hayaaya haddaad qaaradaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kasta oo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki account-kooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurta geliyay inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdega ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeri kala xiriir telefoonada shaashada ku qoran. Ahlan marhaba. Ku soo hira markas Al-Mudma'inna online. Laazim waa madhaafaan barashada Qur'aanka. Ku baro maantaba online adoo jooga aqalkaaga. Balaad miimka ka hingaadsho duruustay bixinayaan markas Al-Mudma'inna online. Barashada xifdiga Qur'aanka, barashada hingaada, barashada carabiga, barashada axaadiista, barashada ducooyinka iyo adkaarta, barashada tarbiyadda Islaamka. Waxaa jooga markas Al-Mudma'inna online barayaal maahir ku ah duruustay bixinayaan. Maasha Allah ka aflaxaan ardaydu. Hamoogaan markas Al-Mudma'inna online. Allah ilaahay waa kuu muhiim. Way socotaa isdiiwaangelinta hore u gaar. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Maxamedaan ku bilowno warkan Iran kasoo yeeraya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horey buu u soo saaray qaraar Israa'iil ku quseeya oo ku saabsan xabad joojinta. Haddii kulankan ay yeeshaan goor dhow dhacaya, muxuu soo kordhinayaa? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu wakiil ka yahay ammaanka caalamka. In la weeraro qunsuliyad waxay u dhigan tahay in la weeraro dal. Arrinta sidaas oo kale ah waxa weeye Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Iran waxa ay sameynaysaa waa wargelinaysaa, laakiin go'aanka ay qaadanayso Golaha Amniga Qaranka ayaa go'aankaas qaatay. Waxayna sheegeen goorta iyo goobta ay ku jawaabi doonaan weerarkii la qaaday. Goorta iyo goobta ay jawaabi doonaan ayagay jirtaa. Waxaana muuqata Iran inay awood u leedahay inay jawaab xanuun badan bixiso. Marka la fiiriyo General Suleimani markii laga dilay sanadkii 2020-ka, waxa ay duqeysay laba saldhig military oo Mareykanka ku lahaa waddanka Iraq muddo yar gudahood, welina waxaa rahman in loo ciil qabo ciddii amarka bixisay oo dhowr goor si dadban dowladda Iran dowladda Mareykanka la hadashay inay hanjabaadaasi ay ka noqdaan. Iran ay diiday dadka ay weli doonayaan waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo loo tirinayo inuu amarkaasi bixiyey. Tan kale Iran waxay sidoo kale weerar ku qaaday magaalada Erbil, xarumo ay lahaayeen ciidamo sir ah oo danaha Iran ka soo horjeeday. Meelaha qaar waxaa loo tirinayaa inay Mossad lahaayeen xaruntaasi, qaarna waxay leeyihiin waxaa lahaa CIA-da. Laakiin cadaadiqaha ay ka dhigtay Pakistan ayaa sidaas oo kale weerartay qolo jabhad ah oo gobolka Baluchistan la yiraahdo ee waddanka Iran ee xuduudka ee Baluchistaniyiinta waxay ku degan yihiin labada xuduud. Pakistan waa degan yihiin, Iran waa degan yihiin, xuduudka Iran ku deganaa ayay duqaysaa. Iran marka awood waa u leedahay in ay duqayso goob, laakiin goobta ay duqaynaysa ayaa la awood. Israa'iil dhankeeda waxa ay feejignaan gelisay dhammaan safaaradaheeda iyo qunsuliyadeeda caalamka u leedahay. Tan kale wargelinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa weeye wax
اسكا عادي امركي وحسان وكلا دعان ان عبشي لو قدبيه لكن واحد كو شيغيا اسرائيل وحي كغدبتي قد قدودن اي كغدبتي وحا دعي دونا اي غوانكا عا وحي كدنباي 4 ساعه يا غولها امانكا وحي وبدنانيسا ان عمباريا لكن واحد كو شيغيا جوابته اي ايران بحيث وحي نقون ساميد كل واغرتي ان هجاميها سر ايران علي خامنئي يو مدحوين الرئيس وان مقلينا جوابهودا اي هنجبادودا لكن ما همركي ugu horeeyay bisha December waxa la diray taliya sara oo ka tirsan ciidanka IRGC ilaalada kaanka Iran dhowr jeer bay sidoo kale saraakiil Iraniyiin dishay marka Israa'il ayaa nool jeeda marka miyeysan noqonayn Iran hanjabaadii horo kale Israa'il inay u arkayso inay yihiin oo ay samaxba sameyn karin marka Iran hanjabaad ay jeediso iyo waqtiga ay jeediso Suleymani waxa la diray 4 sano ka wali waxa ay ku marantahay hanjabaadii ay Iran jeedisay qorta madaxweyne Trump Trump wala socotaa waxa uu ahaa madaxweynihii amar ku bixiyay Iran goorta iyo goobta ayada doonaysa laakiin diiga Muhammad General Muhammad Reisi iyo ku xigeenkiisa Muhammad Hadi Haji Rahimi si sahla Iran muujinaysa Iran marka laga gudbo ayada inay talaabo qaadi karto waxa ayadana ay isticmaali kartaa oo talaabo u qaadi kara garabiyada gacansar kala leh oo ay ka mid yihiin kataa'ibul Hizbullah oo Iran oo jooga Iraq kuwa Suuriya jooga oo ay ka mid yihiin Hizbullah oo ka mid yihiin Houthiinta waxa weeye Iran ma haysto agab la'aan iyo xoog la'aan iyo xirfad aan sidii ay wax u weerar lahayd ee waxa weeye ka baarandigeeda iyo waqtiga uu qaadanay ayay u taala laakiin waxaan ku sheegayaa in cabsi badan ay caasimada badan haysto ay ka mid yihiin kuwa galbeedka maxay sameyn doontaa Iran in farnaa faraha lagu hayo waa garti way isla arimahan gordhowta waxa ka hadlay wasiirka gaashaaniga ee waddanka Ruushka Sergey Shoigu waxa uu yiri si adag baan u cabaareynayna weerarkaasi waxaana uu halis gelin kara dhibaatooyinka gobolka ka taagan inay sii balaarto dagaal buuxana u yimaado waxa uu sheegay weerarka lagu qaaday safaaradda Iran in uu ka macna yahay weerar lagu qaaday dhulka Iran oo kale hadalkaas warbaahinta waddanka Ruushka ayaa gordhowta ka soo xigtay wasiirka gaashaaniga Ruushka Sergey Shoigu waaye aan u soo laabano dagaalka Gaza inagoo xutiintana su'aal iska weydiin doona waxa barnaamijkeena maanta wararka maanta ku jirtay Hamas oo si adag uga hortimid qorshe ciidamo nabad ilaalin ah oo qarmada midoobay ka socda oo lagu tilmaamay kormeerayaal xabi joojinta sameyn doona iyo qaybinta gargaarka in Hamas aad uga hortimid sidiisa qorshahan yaa gadaalka riixaya marka Israa'il laga tago waxa gadaalka riixaya Mareykanka oo adeegsanaya dalal Carab ah oo raba inay xagal daaciyaan halganka ay ururka Hamas wadaan Hamas hore ayay si buuxda ugu sheegtay caalamka cid kastana u sheegtay Mareykanka inuu mas'uul ka yahay dhibaatada dadkeeda haysata una garab taagan yahay siyaasad ahaan military ahaan oo agabkii ugu dambeeyay military-ga hadda ka soo gaarsiinayo bombooyin iyo diyaarado intaba Hamas waxba kama maqleysa Mareykanka Mareykanka waxa jira dad u dhagan nugul oo siyaasadii uu asaga meel marsan waayay rabaa inuu meel mariyo ku soo qarinaya hay'adaha samafalka ee bilaha cas ama ka yimaadaan Imaaraadka ama ka yimaadaan Masar ayaa waxaa lagu soo qarinaya askar u shaqeysa ciidanka sirta maamulka Falastiiniinta oo u adeegaya danaha Israa'iil 10 ayaa hadda la hayaa Hamas haysata Hamas wasaaradeeda arrimaha gudaha iyo ciidamadooda sirta si wanaagsan ayay waddanka uga shaqeeyaan marinka qaso oo dhan waxa weeye meel kasto oo ay wax damcaan inay ka farafareeyaan waxa weeye siyaasadii ay riixi jireen oo dhan ayaa soo xirmatay xoog wax waa lagu waayay handadaad wax waa lagu waayay khayaana wax waa lagu waayay diblomaasiyad wax waa lagu waayay hadda waxaad moodaa inay arrintu meel khatara ay soo marayso wadamada loo digayo la leeyahay arrimahan faraha kala baxa dabada laga riixayo waxaa ka mid ah Masar iyo Urdun
أردن وحلوها نجبيها وحلوها نجبيها ما دام بقولكي بس ديتن بقولكي بس ضباطن إنك بدن بقولكي بس ديتن شعبك فلسطينيين إن بقولتوية ذا لا أفقن بنيو مركو عوي حالكو مال حساسي أيو مريها واقرت شلي وركنا وحا كوشرتي حوتي انت أو مريكم كو إليهن وان ديني أودو ذي maantana waxaan aragnaa weerar inay soo qaadeen sida Santicom ay sheegayaan oo ay ka hortageen een waa war iska soo horjeeda waa awoodid waa dhinay iyo hadana weerar bay soo qaadeen maxaa ugu dambeeyay xisada badda cas maxaa sala ugu tuumay kara hadaladan iska soo horjeeda xagga Mareykanka ka iimaanaya iyo xulfadiis Mareykanka wararka oo soo jeedinayo waa warar asaga ku kooban wey laakiin marka ay timaado xootiyiinta waxa ay sameeyaan iyo qasaaraha gaari wariyaasha caalamku waxay u dhagtaagayaan Yahya Sariic iyo wararku ka soo saaray bariyahan dambe tartan ayaa jira baraha bulshada ka jira dhaqan ahaan idaacadihii u shaqeyn jiray sida dhaqanka ah waxaad moodaa in hadda laga dheereeyo xagga macluumaad helidda iyo xagga macluumaad soo gudbinta Mareykanka ciidamadiisa warka ay soo gudbiyaan iyo macluumaadka la xiriira waxay u badan yihiin macluumaad la maareeyay laakiin macluumaadka lagu dheelitirayo ama la sugay ayuu wuxuu yahay Yahya Sariic ee dhanka xootiyinta wax ka soo baxay duqayn xoog la yeeshay Mareykanka geystay xootiyinta ilaa ay haddirtaan wax waraaq oo badan kama soo saaray marka laga reebo cambaareyntii ay ku cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday qunsuliyadii Iran ee ku taal Damashq ayay ku dareen Mareykanka in iyo Britain inay xad gudub ku sameeyeen dhulka Yemen laakiin hadda waxa muuqata in ballankii ay ku taagan yihiin xaaladuna marba marka ka dambeysa in maraakiibtii deegaankaasi hadda ka howlgelayay sida ay dawladda Mareykanka sheegayso markabka diyaaradaha qaaday as an hour liiraado in waqtiga loo kordhiyay waligi kordhintaas waxa keenaysa culayska meesha ka jira in diyaaradaha loo baahan yahay waxaana cad xootiyiinta inay mowqifkooda marnaba ka noqonayeen iyadoo aan isbeddel lagu sameynin siyaasadda ka socota Mareykanka qasa waxa intaas dheer xootiyiinta dhowr goor ayay ka hadleen wadamada carabta ee xagal daacinaya hawlgallada falastiiniinta waxaana muuqata in wadamadaasi laftirkooda ayaga laftirkooda in ay arkaan siyaasadda ay taageerayaan inay ay ku dhamaanayso macluumaadka way maxamed waxaan ku soo koobaynaa in Ukraine weerarkan ay qaaday oo ay la beegsatay xarunta ugu weyn Ruushka ee sifaynta shidaalka ama petrolka waa weerar aad u culus soo lama oran karo Ukraine in duqeymaha ay ka geysanaysay Ruushka gudahiisa xanuun weyn ayay ku keenayaan Ukraine Ruushka ku keenayaan marka laga hadlayo furmaha hore ee dagaalka waa la ogsoon yahay in Ruushka ku gacan sareeyo laakiin xagga cirka waxa muddo Ruushka wax ka qaban la yahay khabirada la socda dagaalkan ayaa waxa la leeyahay dagaal sidiisa waxba lagu tijaabsadaa waxa ceeb ah in Ukraine ay burburto iyadoo aan waxba gaarsiin agabkii reer galbeedka oo dhan iyadoo haysata iyadoo waxba gaarsiin Ruushka marka hawshan socota waxa la rabaa waxay noqotaa in qasaare Ukraine la gaarsiiyo ma aha kaliya mid iyadoo ku kooban talada aqoonta xirfada iyo diyaaradaha la isticmaalayo ku dhigo reer galbeedka ayaa iska leh oo waxay rabaan la arag dhinaca kale ba ay hooga sida uu samayn karo ayagana waxay rabaan inay istijaabiyaan maadaama xaaladda dagaalka hadda la socdaan in Ukraine gobolkeeda sii dhacayo oo waxa la leeyahay ilaa ay bisha xagaaga ayay u badan tahay in arintani ay meel ku soo dhamaato maxamed maxamed aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaasha iyo mahadsiin intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN waxaan si naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ka cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadiino shirkadda Minara Homes minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso mid kalaba midkii kale malyan shirka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan lamaanaha midoobana ku abuura maxabada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes bal markaana ila eeg adoo meelo dheer iyo Mareykan iyo Yurub jira adiga iyo marwada iyo milcisiya caruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan guryo muunad la jira ee Minara kaalaya magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux Minara Homes.
شركه دسمها غريها عصرقه ايه منارو هوميس ايه حرونتا يدوطهي مقالة نيروبي اوها شركه امانو ايه اديكو فن كوعان بحضي دادكونا اي كابال شاكتين واحي ايدين دياري سي غريا عصريه او قيمة شبان اواد افر سنو كوبيحن كرتو حدبا ايا فرصة داز هلي كراه او كفايدة يسن كراه شركه منارو هوميس واحي مشاريع دسم كودا حافظها وسلان باكلان كليلاشوا سي كومو يا ساوت سي غريهان قار ايا ديارة كوا ايا دسمو كسعضا قار كلا دوان ايا الله بلابيا اي هاد بقار انتا ان لقار دميسان غريها شركة دو كود دياري ساي واحي كليهين لابا قول ايا فدي صدح قول ايا فدي افر قول ايا فدي ايا شان قول ايا فدي سيدو كلانا شركة دو واحي هايسا غريه دبقيا او قاقابان او دوبلكس اما فيلوينه غريها منارو هوميس وكوا اي نقشدين خبرو عالميه islamarkaan loo dhameystiray dhamaan adeegyada qalab tayadiisu sareysana lagu dhisay dhisme kasta waxa uu leeyahay masjid madrasad goob caruurta ku ciyaaraan laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan cafeteria supermarket pharmacy koronto elbiyood iyo baakinka gawaarida oo gaar ah minara homes kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqda Anwar Online Academy Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid Anwar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka barashada Qur'aanka iyo culuumta tajwiidka barashada qiraa'aadka 10ka tafsiirka ahadiista fiqiga siirada naxwaha sarfiga iyo balaaqada kamana marna higaada iyo farbarashada dadka waaweyn iyo caruurta waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaayizaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba waqtiga munaasibka ah Anwar Online kala xiriir Soomaaliya eber 252 65 22 eber 56 Kenyana kala xiriir eber 254 726 811 185 Anwar Online Academy dhaqtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadan Dental Clinic haddii ilkahaagu ka bololeen barmaqan yahay oo amay burbureen haddii midaboor la soo baxayaan ilaan ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqo balanta ka qabso ilkaha bilicso hamoogaan dhaqtarka ilkaha ee Ramadan Dental Clinic waa dhaqtar la isku raacay oo sumcadiisu sareeyso dhakhaatiir aqoon iyo khibrad leh ay ka howlgalayaan adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirriska lagu talaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daweynta suuska daweynta cirridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha xarunta weyn waxay ku taalaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xiraawr ee Hargeysa qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfureed qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom wixii faahfaahin oo dheer iyo kala xiriir telefoonada shashada kaga muuqda